هذا هو محسن تاعي رادي سويلة إبراهيم شكوكو بناحبا رنتي نيو أفقوي وحاكا تاغن إباعتو ورنتي آد ودران وفتهادي وغيقة ورنتي بلشدي ديغان كاس يدبتي شعقاها يكون ولا وليغة جين كيسا إيا حافظة وليغة آد إغتفتو إني معرفة المانتا أي بنانكا تاغيهين أو قريهودي يو حيابه أول بيغو نلسو دلا لا تعالى يا إيمان ترنتي وحلا فرق هاي من أهرنتي أهرن ده هذا أصل ما هن واهن صار نحن قطعي واي أو أباهن ترنتي استراتيجية عدد أو مستقبل كأي وجهة أباهن هنا معرفة فتهدي فدستق قطعير لو فكروا أو وجهة أول ب دقة تشنجري أو برجيد نظام تجري وجهة ولا قدي جري هذا ودي يستحق مستمر نقدر نلبي علينا يستماله ويجي مركب بيجي صوب بسان عمره هو بدأ أنبا هذا وفوق هذا يا دجاجة دي يا دكتور ودي هريري في دجاجة مركبهم في دباعات هذا حد تاعن هذا واحد صدر تمي ودي جا يو بريجي بس كمد نقدر هنتي بقولش هذا سير أبغى يمان توشيل كسرينهم دباعات هنتي عن ويرين أو دباعات أو بعدين ona baahan oo tiro degdeg ah oo dhanka heer federaal ee dawladda federaalka iyo inta heer deegaanba ama dawlad goboleedka koonfur galbeedba waa gartay waaye gargaarka iyo baaqa dareysan dib aan ka dhiganaynaa waxaad iga warantaa bal ka waran qasaaraha intee la eegtay baaxada fatahada walaal farta wadiga hadda wali waa sidii socdaa oo bihi ma aha wax hadda oo la garan karay ma habeenba wuxuu jabsanayaa meel cusub dulka hadda uu ku fatahayna runtii waxa la dhigi karaa waa dul aad u ballaaran iyo deegaan aad waasac u ah oo bulshada reer Afgooyde aan dhigi karno intii badankeeda deegaanadii ay deganaayeen baa hadda sida sawiradii laga soo qaaday aad aragtay inay guryihii qaarkood ay qarsoomi rabaan marka runtii dhibka uu geystay walaal fatahada Afgooye iyo xaaladan hadda lagu jiro arin runtii sahlan maaha waa arin aan indhaha laga qarsan karin waa arin u baahan runtii in laga yeesho talo iyo qorshe mustaqbal ah oo fog oo runtii aan wabigaasi loo deynin sida hadda uu yahay xayl wabiga marka uu guro oo uu maran yahay waxaa la sameyn jiray wabiga jibdigiisa ciidda waa laga saari jiray waa la qodi jiray deegaan deegaan dadku waa isku tashan jiray dowladduna waa caawin jirtay runtii wixii qalab iyo maxaa furaadaa loo heli karaa ayaa lagu caawin jiray haddii waa ogtahay dalkan muddadii burburka iyo dhibaatooyinka jirtay oo taqriiban 30 sano iyo dheeraad ah ayaa runtii wabigii uu iska dayacmay bulshadeena de inay isku tashadaan kulli arrinta ugu muhiimsan waxa waa runtii inay dadkaas reer Afgooye ay iyaga maanta awooddooda iyo tabartooda iyo dhaqaalahooda iyo wixii karaakooda ay isku tashadaan ay arrinkaas si mustaqbalka uga hortagaan loo sameeyo waa runtii anaguna waa kulli de waa la hadalnay waagartay hadda waxaan la hadlayaa wasiirkii gargaarka heer federaal waagartay aad buu arintaas uga damqaday wuuna ka warqabay horena waa loola hadlay haddana waxaan jiraa shir baa ku jirnaa oo runtii hay'adihii wixii waana degdeg gargaar degdegan waa gaarsiinayna bulshada laakiin ma afacaayo walaal gargaar degdeg iyo waxa maanta la siiyo iyo waxa ku noolaadaan meeshaas uma baahna meeshaas laakiin لكن حلبان عثمان مالمو كوسمان إلا يلح مالمو أيه دباتين كتاعنا مقالة أفجويو مرنا حكومة كما أيسن هذين مودلا أنت لاج محي حكومة لا مزنت والله أنت إن حكومة دواء أخت هاي ظروفها هذا ذلك جرو يحالها وهذا أنا مؤخرا كرنا لكن وزارة أقابل سن أرمها جرجار كيو مصيبوين كأيارون كحكومة فدرال كأقابل سن runtii wasiir xamza oo runtii de qalbi furan oo aad damqasho ah ayuu runtii noola hadlay kulli markaan la hadlayay aad buuna arrinkaas maanta iyo shalayba uu u gaarsiiyey fikraankiisa ahayd mana uusan ka seexanin isagaana wakiil uga ah xukuumadda marka waxaan filaa inay reer Afgooye runtii aanan dee laga maqnayne fuluudka lagala jiro laakiin de sidii ay rabeen iyo kaalmadii aan la gaarsiinin sabarna loo haynin oo runtii arrintaas u baahan tahay gurmad caalami ah iyo mid heer federaal ba ay u baahan yihiin marka laga tago gurmadkan iyo baaqan aad diraysaan waxaad iga warantaa
qasaaraha marka laga hadlayo barakacida iyo guud ahaan dadku deegaanada ku agdhow magaalada Afgooye ayay u qaxeen laakiin ma jirtaa wax dhimasho oo laga diwaan geliyay fatahaada wabiga waa niyo hadda umuraha arimaha aan maqleyno waa jirtaa baa la leeyahay laakiin weli de xaqiiq oo tira ee ma hayno laakiin waxa jira runtii barakacad u ballaaran oo ilmihi iyo haweenki iyo bulshadii degan ee waa taqaanaa de tuulooyin dhan baa dadkii deganaa iyo dowladoodii iyo ganacsigii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen oo dhan sideedee u dhamaayeen baa biyihii qarqiyeen oo markaasaa gurigii hal shay aan laga qaadin oo geef doodari iyo waxay lagu noolaa iyo cuntadii iyo wixii saaskaas xitaa xoolihii noolaa baa gurigii qaadeen runtii meeshaas waxaa ka dhacday waxa runtii aada musiibo u ah waxaana runtii arrinkaas aan leenahay de ilaahay intii dhibaato ku gaarteena de rabbi ha ugu bedelo wax ka khayr badan ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu bulshadaas ay isku tashadaan oo runtii ay helaan caqli ka duwan dadka hadda naga haya degmadeena xaaladeedu waa degmo dhaqaale le waay waa degmo runtii casuur bixiyaal ah waa degmo beeraley ah waa degmo runtii ka khayr badan runtii gobol dhan bay ka munaafacaad badan tahay haddii waxeeda sida ay mudan tahay loo tasarufo ama sida ay dhaqaalaheedu u yahay loogu shaqeeyo waxay ila tahay degmadaasi iyadaa isku filan oo runtii wax badan qabsan karta waadna aragtay wadooyin malaha waad aragtay malaha waa gartay xildhibaane sanadka 2020 waa markii labaad oo fatahaad wabiga shabeel uu ka geysanayo magaalada Afgooye ee shabeelada hoose dadka ku nool Afgooye waa canshuur bixiyaal miyaysan xaq u lahayn in ay si nabdoon ugu noolaadaan deegaankooda oo aysan ka barakicin oo xal loo helo fatahaadan adeer aad aad umaadsan tahay horta arrinta dhibaatada meesha ka jirto baaxadeeda iyo waxa loo baahan yahay adeer waxa runtii qof iyo laba iyo shaqsi iyo bulsho iyo mid ay qaban karta maaha meeshaan waxa loo baahan yahay adeer wadigaas oo noqday sagxad oo runtii duugmay oo meel uu biyihii cishado iyo karkaaro oo biyihii ay celiyaan aan lahayn wuxuu u baahan yahay qalab wuxuu u baahan yahay awood wuxuu u baahan yahay dhaqaale midda kale dee wabiga shabeelle waad ogtaa adeer ilaa iyo dulal badan buu hiiraan ilaa iyo shabeellaha dhexe ayuu soo wada fatahay ma aha wax Afgooye u gaar ama waa dhib weyn oo soo taxnaa waa ilaa iyo goboladaas kaloo deegaanada ahir shabeelle iyo koonfur galbeed ee wada wadaaga Afgooye waa sax waaye waa markii labaad welibana Afgooye waa ka duwan yahay hataa deegaanada kale oo fatahaadiisu sida ay u yihiin deegaanadaas wuu ka duwanaa laakiin haddeertaan ayuu maadaama dee barwaaqadii ay badatay oo roobo badan ay da-ayaan wabiga biyihii ay badan yihiin ayaa runtii dee duruufahan keenay mana laga tabaabushaysanin xaaladee waxa hadda sanad iyo laba lagu tabaabushaysan kara maha adeer wax u baahan waaye gurmad iyo dadaal iyo dhaqaale runtii oo inay dee dowladda bixisa mooyaane wax ashqaas iyo laga qaaday adeer kuma filla laakiin dadku haddii ay isku tashadaan oo ay si maaragtay iskood isku abaabulaan haddee wabiga biyaaba ku jiro ilaa biyahaas xalkooda laga helo maba la qaban karee laakiin mustaqbalka markuu wabigu qalalo inay naga tagtaro aanay ficin waaye dadkii kasoo barakacay magaalada Afgooye waxa ay joogaan duleedka Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka waa ay badan yihiin oo haddii hal ahayn sanataro ama xildhibaanada golaha shacabka inaad iskaashataan idinku ma awoodaan miya inaad dadkii dhibaatada kasoo barakacay ku sugan duleedka Muqdisho aad wax gaarsiisaan aad baad umahadsan tahay adeer arrinkaas waa ku howlanahay wax oo haddana dee wixii qaraankeena waanu diyaarinay wixii dhimana waa ku dari doonaa dhammaanteena sama fariisane waxaan ku jirnaa abaabul iyo maaragtay inaan dadkaas saacidno dadkaas soo barakacay ee hadda ku nool xaafadaha magaalada duleedkeeda ah sidii aan ubadkaas yareerka iyo haweenkaas aan u caawin lahayn hay-adihii dowladda iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleedba runtii codkeena iyo waa gaarsiina iyo maxaan ku dhahdaa baaqeena waana runtii weyna naga aqbaleen waxay alla waxay la qari karana runtii waa way gaarayaan mardhow haddii alla yidhaho.